أرجو لك بما أنت تميل لتب الله نوفمبر سنة كلا ما كون لواتني أفرت أقول تو أنا شرفت البرامج شو ستوس من قبل كلا دونا وبدأ كدر الدور ده فدرال كسوماليا قبل يوكو هاين هذا ألم يجي يهديرن بريد كا بعد بار أنت كمير دير كدور دورة تكفر قرب ده سوماليا برنامج شو ده أنتس بوري شو كساب سنابل دونا وبدأ كدر الرأي قرب ده بدو وي إيو سلم ده وزارة بير الدولة ده فدرال كسوماليا هانا سو يو كروما شركة دي سن بريد كا بعد وكل والد ده وزارة ده بيرو دور دولت كفر قربت أوسن كوري وزير كوزارة بيرو يوم نكرة أو كتر سن بيرو ليدا كفر قربت سوماليا كلهم كقولي بريت كبيرو يا وزير دلك سارة سد بيرو ليدا كفر قربت سوماليا لانك تاجر اللهي هو جيو كوال حصارو كبيرو وان لغو فايدة سد اللهي هلي روباتا وزير كوزارة بيرو دور دولت كفر قربت سوماليا يوم دو قدر دولة فدرال كسوماليا يسوى جرا ورتالة عند دو يوم فافاين كبيان كلهم iyo halwada den masuuliyiinta beeraleyda ee koofur galbeed Soomaaliya iyo masuuliyiinta hay'ado gargaarka qaramada midoobay si goonin aan qaabilsan dhanka beero may yadiin ka faraxsanaa wufdiga wasaaradda beeraha dawladda federaalka hoggaamiyaas oo iyo qayb ku in hay'ad ifad oo runtii hay'ad caawiyaas beero Soomaali oo hadda iyo ilaa iyo xilligi hore ما دامت مشاريع يحط عصبيين مشاريع هو قلها تقرشين جوك بلا وان كونفرق البيت صومالي قدهان قاران كونفرق البيت ميفا داي وزير الدولة وزارة بيرو او فدرالك أسد انتي اس بيرو حكرنا قضو مركين كوري ينق ناقنا مدين كدن بوين ناقنا كلي وفدقان حدو هاوشي هتقيك انكويني وفدقان نير شوق دونا انجيك الاي بحي دي الاير walay shaqeeyo warshoonki weyn lagna madii oo un hol gudugalna iyo walay la keli iyo walay gato oo iskaaf gurni aan gudbi doono insha Allah dadka qusayd iyo meedii aanu da sahal wadaagaan walay faafayn geek meelay koynay hadwaayo insha Allah kulli mashariicyada da furshe iyo warshayo shan markii dadera ama dib lawdan ya walay faafayn kara hal wadaag doon bismillaahir rahmaanir rahiim and marka hore waan han inaan ka mahadcelino soo dhaweyntii baydhabo aan kala kulanay wasiirka beeraha iyo waraabka ee dawladda Koonfur Galbeed wasiir Saaq Subagle iyo dhamaan reer baydhabo wufdigan federaalka aan ku socono oo ka kooban wasiir dowlahaani ah iyo madaxa hay'adda qaybta agaasinka ya irrigationka iyo khubro kale waxa wada socda labada hay'adood IFAD iyo FAO ujeedada safarkan wuxuu ahaa mashruuc ay hay'adda IFAD ay ka fulinayso South West iyo Jubaland oo iyadana aan ku tagi doono booqasho hay'adda IFAD waxa weeye hay'ad Soomaaliya aad u maalgelin jirta dhinaca beeraha waxa la yiraahdaa International Fund for Agricultural Development way ku soo noqotay 30 sano kadib waxayna rabtaa inay ka fuliso mashaariic muhiim ah oo horumarinta beeraha ku saabsan mishinka wuxuu u yimid hay'adda FAO inaan isla socono mashaariic kanaala ah oo rabta inay hay'adda soo arigna maanta oo FAO ay hore uga fulisay inaan tagno soo qiimeyno oo meeshii laga sii wado waddanku in badan baa howlo emergency bas laga fulin jiray laakiin hadda ujeedadu waxa weeye in howlo horumarineed oo development project laga sameeyo taasoo la rabo hay'aduhu inay ay coordinate gareeyaan FAO meesha ku joojisay baan ka sii wadaynaa hadday primary canal sameysay secondary baan sameynaynaa hadday secondary sameeyeen tertiary baan sameynaynaa waa ku faraxsanahay hay'adda IFAD inay waddan ku soo noqoto waa hay'adaha sida rasmiga ah inay beeraha uga qabtaan raba iyaga oo si toosa dawladda federaalka u soo marinaya mashaariicdooda sida World Bank oo kale aad baan u faraxsanahay inaan baydhabo Janaayo nimaadno cimiladu aad u wanaagsan tahay waan joogaynaa ilaa berito iyo maanta iyo shirar community kala duwan baan arkaynaa marka aad iyo aad baan u faraxsanahay waa mahadsantihiin gurito dana sharafta barnaamijka ee koofar galbeed inta ka gaba gabaanay tuna ku kulmo doona barnaamijkan lama dhamaysan dana kulan fayl